mudane madaxweyne wasiirkeena cusub oo wasaaradda amniga wasiir ku-xigeenka shaqaalaha guud oo wasaaradda amniga hantidhowrka kulligiin waxaan ku salaamaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu midda kale oo maantay ay maalid muhiima tahay waxaan rabaa inaan kulligiin iin hambalyeeyo oo niraad ciid mubaarak kulligeen ilaahay hanaga dhiga kuwii annakoo nabad qabno ciidda kale na gaarsiiyo waxaan rabaa meeshan inaan marka hore kusoo dhaway mudan madaxweyne madaxdeenna cusub oo ugu horeeyo wasiirka amniga waxaan u malaynaa intii hadalka ugu muhiimsaneed hantidhowrka intii munaasabadeeda sheegay keliya waxaan rabaa inaan ku daro maanta waxaa farxad noo ah in hoggaankii wasaaraddan uu hayo wasiir khibrad u leh oo arrimahan oo kale horey uga soo shaqeeyey waxaan kaloo ku faraxsanahay maantay in ay meeshaanu ka muuqato si dimuqraatiga oo xil wareejinta taasuna waxay tusay aas-aas dowladeed iyo horusocod marka mudana madaxweyne wax kale ma raba inaan ku daro waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mas-uuliyiinta qaaliga oo nagu soo biiray wasaaradda annaku mudanayaasha garabkooda nahay insha allahna waxaan rajayneynaa in meeshii aan joogna meel kasii fiican inay na gaarsiiyaan anigoo kalsooni weyn ka haysto madaxda nagu soo biirto wasaaradda kusoo biirto wasaaraddan mudane madaxweyne sida loola socoto xoogaa caqibado badan waa la soo kulantay laakiin dadaal dheeraada waxaan rabnay inaan wareejinno hantidii inkastoo hanti badan oo la dhihi karo wax badan oo la taaban karo laakiin si kastaba haatee hal sheekta hadday tahay waxaan rabnaa inaan wareejinno waxaa ka mid a kombyuutaro qalab loogu talagalay meesha xafiiska iyo gaadiid oo haddeertan ay puliiska gacanta ku hayaan iyo mashaariicdii socotay iyo shaqooyinkii duu ilaahay yihaahdo noo soo socdo waayo bismillahi raxmaan raxiim madaxweyne ku-xigeenka hantidhowrka wasiir ku-xigeenka durhaan ismaaciil agaasimaha guud iyo hoboodeenada wasaaradda waa mahadsantihiin ciid mubaarak kullu caamin wa antum bikhayr intaas kadib runtii waa u mahadcelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dadaalkiisa maalmahan oo dhan socday oo wasaaradahoo dhani ay qayb ka ahaayeen annaguna caaway nagu soo aaday in la sameeyo xil wareejin iyo xilli wareegid marka aada baan ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud kolley waxaan u malaynayaa howlwadeenadii wasiiradii wasaaraddu ma joogaan duruufad jira ayay maaragtay keentay in agaasimaha guud uu xilka wareejiyo farxad weyn bay noo tahay iyo tallaabo dhiirigelinaysa inaan horay u dhaqaaqno oo wasaaraddu shaqadii loo igmaday ay iyadoo wada jirta qabato maalmaha soo socda istaabyo badan baa lasoo maray magacaabid ansixin xilli wareegid waxay iyad tahay wixii caawa ka bilowda in shaqadii si official ay inagu bilowmi doonto oo aan shaqada meeshaas ka amboqaadi doonno waxaa runtii sharaf weyn ah in caawa xilwareejintaani ay dhacday oo dokumenti garaysan tahay oo hantidhowrkii uu nala fadhiyo oo isaguna kolley koobigiisa qaadan doono wasaaradduna ay ka ambaqaadi doonto waxa ahaysa hadda wuxuu noqon doonaa wax meeshaas ku qoran waa isleeyahay shaqaalahay in laga waramay ahayd hadday meeshaan ku qoran tahay koobiga idi bismillaahi raxmaan raxiim wasiirka amniga gudaha wasiir ku-xigeenka hantidhowrka guud agaasimaha wasaaradda halwadeenada wasaaradda waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan bacdigeed sharaf ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado amaan markhaati ka ahaado xilwareejin heerkeedu sarreeyo oo wasaaradda amniga lagu wareejinayo wasiir ka cusub ee wasaaradda wasaaradda sidaad ka warqabtaan amniga waa wasaaradda ugu muhiimsan wasaaradaha galmudug amni hadduusa jirinna dowladmi ma jirto wasaaraddan hadday shaqeyso oo ay shaqadeeda kasoo baxdo galmudug waa toosaysa wasaaraddan haddii shaqadeedu aysan kasoo bixinna galmudug sideedii hore waxba ma dhaami doonto taa macnaheedu waxa weeye mas-uulka cusub ee wasaaraddan mudane axmed macalin fiqi oo run ahaantii khabiir dhanka amniga ah
waxaa laga sugayaa shaqo badan. Hami weynna waa ka leeyihiin shacabka Galmudug guud ahaan. Galmudug laba ayay u qaybsantaa, qayb ka mid ah nimankii Al-Shabaab baa haysta. Runaanta qaybna ma dhihi karna, waa degmooyin kooban. Degmooyinkaas waxay u baahan yihiin dib u xoreyn, waana wasaaradda shaqadeeda gaarka ah. Sidoo kale degmooyinka qaarna xasilin bay u baahan yihiin in la xasiliyo, sida wadadan dheer ee mataqaana isku xirta Galmudug iyo dhinacyada kale oo xeebaha ah. Dhammaan howlahaas waa howlo u yaala wasaaraddan, annagoo madaxdii Galmudug ahna waa ku garabgeli doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo wasiirka. Rajo badanna waa ka qabnaa wasiirka inuu howlahaas Ilaahay ku guuleyn doono. Hoggaankii hore wasaaraddan waa u mahadcelinaynaa shaqadii ay soo qabteen. Inkastoo duruufo adag ay la kulmeen, haddana meel bay soo gaarsiiyeen. Waxaan rajaynaynaa in wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkiisaba ay meeshan ka qaadaan, shaqo fiicanna u qabtaan Galmudug. Munaasabad intaa la eg ee xilwareejinta waxay ina tusinaysaa Galmudug meesha ay u socotay, waxa ay hegsanayso xaqiiqdii. Intaan xilwareejinta ku jiray, waxaan la kulmay wasiir ka mid a wasiirada oo afar jeer wasiir ka noqday Galmudug. Wuxuu ii cadeeyey in xilwareejintii koowaad ay tahay xilwareejinta ee la sameeyo, in mataqaana wasiirka markii la magacaabo wasiirka xilka laga qaado uu iska tegi jiray isagoon waxba wareejin. Taasi waxay muujinaysaa hiigsiga aan leenahay iyo sida mataqaanaan rabna wadankan transparency aan ugu maamulno. Sidoo kale caawa oo iid ah inaanu shaqaynayno xilwareejin ku jirno Galmudug shaqaynayso, iyadana waxay calaamad u tahay sidaan usoo jeednay iyo shaqada aan rabna Galmudug. Afartii sane ee lasoo dhaafay xoogaa wax badan naga dhumeen inaan mataqaanaa aan ka soo kabsanno. Guud ahaan wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkiisa waa u hambalyeynayaa. Tiimkii hore iyagana waxaan leeyahay hawshaad soo qabateen waa ku mahadsan tihiin. Shaqaalaha sidoo kale iyagana waa u mahad celinaya shaqadii ay soo qabteen. Shaqaalaha rasmiga ee maanta mushaarka qaatana hawshoodu waa u fiican tahay. Shaqaalaha aan mushaarka qaadanna siyaasad gaar ah baa laga yeelan doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Iwaana mahadsantiin.